Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu daawadayaal ama dhageystayaal ba ku soo dhawaada barnaamijkeenii Siraacab Soomaaliga oo aalaba aad ka dhageysataan ama ka daawataan shaashada telefishinkeena caalamiga ah ee Soomaali Channel. Wa barnaamijkeenii Siraacab Soomaaliga oo maalin walba oo imika arbacada ama saddexda galabnimo London time aan ku soo deyno telefishinka Soomaali Channel Afrikada balan ay noqonayso lixdii. Waxaanu maanta soo qaadanaynaa inagoo maalmihii dhowaan ku soo jirnay xusuustii sheekooyinkii hore iyo wixii aynu soo nidi ayaynu maanta bal waxaynu gelaynaa iyada geli maynay aynu iyadana dib ugu noqonaynaa heesaha jawaabta la iyo heesaha aan jawaabta lahayn iyo sidii la isugu jawaabo inagoo dhalinyaradan dambana bal hadda tusayna humagraaca jawaab doonka عقل ويرارك هل قادة كوشي تنود هذا الكليس كوشي وابي وحاي نسون لمرك اللي سوشي وابي قصة رك صاحيبه اي اوغيه نورد عضي ومد بقيس كسوق لي اهل ننكو يمي او صاحبكي نسو وقود ديو nin humaagiisa hadlaya oo humaagii kale loo keenayo nin wuxuu ahaa mooye wax kala tilmaamay oo la leeyahay matihiida sidaasaa tahay way fara badan yihiin waa qaababka la isugu jawaabo oo aad u fara badan weyn insha allahu tacaala hadii ilaahay inagu adfaco amaynu gaarsii weynu geli doonaa waay maanta waxaynu gelaynaa qaab ka mid ah qaabka la isugu jawaabo maalin hore waxaynu soo qaadnay هستي هدراوي وما حنا كذا من هستي أي خطر ده القاضي سي هي هستي سيد خليفة قاضي نمبا صاحب كي وحكة شيء جاي صاحب كي قصة صاحب كي كل علي أي كتر هي هست بس نينكي أي قصة كل علينا جوابي مركز صوك هلا هست كلا حرين توحى يكون روح بدن تاعي نينكي وحلقة شيء جاي مركز دم بيو oo heesta ku dambeeyo istifaac badan buu helayaa. Waxa uu helayaa inuu humaagyadiisii ama magaraasay goldolooyinkiisii inuu buuxiyo. Isaga waxa laga sheegay markaa tii raaci maayo wuxuu ahaa buu raacaya. Weerarna wuu geli karaya uu ninka ku weerari kulu leeyahay war sidaa maihi oo ima taqaanid ama sidaa maihi ama wadal dufta isagoo jawaabayuu ninkiina leeyahay dee imaba taqaanid ama ahlu kucaynka ama wuxuu helayaa yacni meelo fara badan badan humaagyo fara badan oo uu gaalaa bixin karo ama uu sabasabdhayn karo laakiin marka ninka wax laga sheegay isagu uu hor dhawaaqo way la tagtaa inta badan waayo waxaan uu sheegayo oo dhan baa la odhanayaa warde ma jiraan sidaasaad ahayd oo humaagyadiisii mur awaalka ahaa murta ahaa ama runta ahaa ayaa la soo qaadana la leeyahay oo sidaasaa tahay maxaa tanna keenay waa la qalloocin karaa oo humaag uu ahaa ama uu si qurux badanaba inta dhinac kale loo duwo loolan karaa waa kaasaad ahayd inta badan ninka wax laga sheegaya hadduu hadalka isagu ku horeeyo way la goodaa tii hore ninkii wax laga sheegaya ba heesta loo soo tiriyey abdu bari samaadkii kaftan laysla beegsado ma baraarugtaayo beholyo ma oydaa inantuu jeclaabaa ka tagtay masaawax markaasuu leeyahay war jacaylkanaa sheegaysaane gabar kaloo baanataan halkan ha ku warwareegina markaasoo kale jaanisya fara badan buu helaa inkasta oo dee dhibaatadiisii iyo jacaylkiisii laga soo sheekinayay sidii wax u gaareen haddana uu isdifaaci karaa laakiin ninku markuu dhibaato uu leeyahay yala sheego ama wax yaro arrin yar ama jacayl ku yimi uu sheego way la go'daa dhulkaa la geliya laba ninoo aad u saaxiiba ayaa waxa dhacay qiso siinleyda silsiladii la oran jiray baa bilaabantay rag baa kala ahaa marka afkaar iyo kala humaagyo ragguna saaxiibay wada ahayn dee waa maase waxay ahayd ilaahay ha naxariistay markuu maxamed xaashidna wacyo ka sheekeyn inay daraw iyo jabuuti joogeen wakiil hawar waxaan ba sidii maalinaan moodayno dee sheeke gaaray ku bilaabantay ma lahay badduu halkun bay nala gashay martayo dee silsilad raad adag may ahayn laakiin silsilad rag kuftamiyaan bay ahayd dee rag boqolaal dee boqol ku dhawaad sanood ama aanu haddaanay dhaafin baa ayaa xitaa soo galay oo dee waa tii xitaa marmarka qaarkood ereya aan qurux badnayn la isku lahlahaayo
adigu silsilad dee raggu badankoodu maasada ku cusub yihiin bay ahayd. markaa ninka cabdi aadan qays la yidhaahdo jabuuti joogay baa la lahaa, sidaa oo ragga badankiisu dee ragna la dhinac ahaaya, ragna ka dhinac ahaaya, raggii ka dhinac ahaa hadraawi baa ka mid ahaa. waan soo socdaa joog, waxaan soo socdaa ku dhihi waxna waa sidaa laba dhee saxarlaha fulan iyo ninka soo socda joog, waxaan soo sidana celi anigu waan sal fududee silsilad jawaab bay ahayd. cabdi aadan qays iyo ciidankiisii waa tii digada laga yara dhigay, cabdi yara shakiyey kacaankii iyo arrima ay galeen uu sidhi mala waaba lagu wanjalaya, waa tii sheekadu yara adkaatay. nabarkaa isagoo qabo markaa raali ahaada cabdi aadan, hadii baasha markiiba lagama jawaabe maansada waa lays amaahiyaa sideedaba. maansadu qaab amaaha bay leedahay, ninka waqti bay dee leedahay. adi jeer markaanu kasoo sheekayn doono insha allahu tacaala qiimeynta gabayga iyo gabayaaga, qiimeynta maansada iyo maansayahanka, qiimeynta hal abuurka iyo hal abuurnimada, marka aynu gelayn doono insha allah waa badad aynaan inagu weliba gelinba, xitaa maynaan kasii hormasaartoon waa waxyaabaha adaa la yidhahdo soo socda. ayaa waxaa jira qiimeynta markaad doonayso inaad dee yaro qiimeyso maansada iyo maansayahanka, jaanis baa jira, waqti bay leedahay. oo waqtiga haddii xabada lagula helo lama gelgisho, inkastoo marka istaraado hore gelgilo haddii ay kugu dhacdo waa la qaataa. hadduu ninku ka gorgorto ka gelgisho gelgisho gelgisho, nabarku waa nabar ku yaalla, wax kastuu yidhahdana ma keenayo, laakiin waa la amaahiyaa. ninka nabarka kula hela nabar baa loo eegtaa. haddaad istiraahdo adiguna nabaradiisii doondoon iyo kula hel ninkii, waqti bay leedahay maansadu, waqtiga haddii lagula helo yani munaasabka ay ku tahay waa la qaataa. wax badan oo aanad ahayn baa xitaa la qaataa, waqti lala sugaa jaanis. idin odhan maaya anigu sidaasay ahayd iyo sidaasay ahayd, xaasha lama yidhahdo maansadu sidaasay ahayd, dee ninku humaaga uu sameeyey isagu kelibay ku tahay, waa shaqsi keliya. maansaduna qiimo ma yeelatin hebel sidaasu u jeeda. maansadu ila waatanu kasoo sheekaynay boqolaal jeer, waa humaag, waa halkan ugu jira ninka maansada sameynaya ummadu soo bandhigaya, ummadu sidii ay u qaadato, nin walba meel bidde ku buuxsanaya ayuu gelaysaa. laakiin waa marka ay shaqsiga khusaynaysa, marka kale waxa la yidhahda baa jira hugmaaga, humaaga ninkaasi uu yagleeray, waa inuu isagu istoosiya kuu muuqda. sidaasaan u jeeday anagu, ma uurkaagaan ku jiray weeye eegada ninku hadduu yihahdo waa anigu sidaa umaan jeedin, sidaasaan u jeeday, dee sidaad u jeeday waa inaad maansada ku cadaysaa, wayna istaagtaa. ilaa waa humaag adiga kuu gaaro, adiga iyo ilaahay u gaarahaa cidi kulama wado, humaagan cidi kulama garanayso, caqligaagan uu ka yimi, waa in caqligaagan wixii ku jiray aad isteed garaysaa, waa inuu humaagu iscabiraa isagu. maanso qiimahay qiimo ku yeelataa waa taa, maansadu waa inay qiimo ku yeelataa humaageeda oo iscabira. yaanu caynkaadu qaadatay maahayna maansadu caynkaas war uma jeedi karo, dee nin isagoo aan maansada fahmin ma sheegin, laakiin shaqsigu wax u jeedayba humaaguba waxa weeyaanba waa ujeedadaydii oo aan dadka af soomaali ahaan ugu soo bandhigayo. humaag waaba ujeedadii, humaaga heesta loo tiriyey waa ujeedada gaba heesta loo tiriyey. ujeedadaada waa inaad cabirtaa. maxaad ku cabiraysaa qodobka shanaad sidaa dadkan wax uga dhaadhicin lahayd? humaagan aad sharciga iyo xuruudda iyo sawirada kasoo qaaday waa sidaa dadka uga dhaadhicin lahayd, waa qodobka shanaad. markaa humaagaaga haddii aanan anigu fahmin ama aanu isteed garaynin humaag noqon maayo ayuu qofku ku odhan karaa, waana runtiisa, waayo qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadkii aad humaagan ujeedadan u sheegaysay, waa inay ujeedadaad iscabirtaa. waxay isku cabiraysaa markaa heestaas ayaa nin sheekadii baynu kusoo noqonaynaa. hadraawi baa wuxuu sameeyey hees la yidhaahda beled weyne, maxamed ibraahim warsame hadraawi ayaa beled weyne sameeyey. cabdi aadan qays hadraawi saaxiibkiibu dabeedna wuxuu arkay wax badan oo humaagii hadraawi ka dhiman iyo goldobooga yaryaru docayn karayo oo halkaa ka muuqda, amaahna waa kiisii bixiyey nabarna uu qaba, waqtigeedi buu eegtay. maaha tani markaa silsilad dheer iyo sheekada. waxaa jirtaa nin la yidhaahdo maxamed huriye oo reer burca ah ayaa artikaluu leeyahay
بري دور جيرو ان بلوتك تقريبا المركا ارتكلدي بر سو قيب واحد ودا اني هلكني مي كو جيران ارتكلدي وشيغايو وخيري ارتكل 49 نيك حدي اي سماكتان او ما ارتاس قبستان بودي ارتكل 49 وخي شيغيا وخي اتيرا كايسينا تي ديسو هذا الحبوب وهم بين هدي داوني انا وسلامي محمد فريو انا صاحبني marka artikalada burcu laga isticmaalay weeyey ninka hadda isqabsataan ha waxba ha u hanbayn in bukoorna isagu weena tiideysa wixii aad ka haysay de culayskiisii wana ninkan iska wada reebtay abu kuleey wa artikalada marka ninkaasi state gareeyay artikaladii bu marka halka laad mooda abd qaysun leeyahay waa wixii aad ka haysay odayga ha sida wa huma gaabiraadii saadeey marka halkan inoo muuqdo ma hamidan koornaysaasi ku jirtay saasi ku jirtay wa anagu sidaan u cabirtay huma gan waayo wuxuu yiri sinki wuu ballaadho badaha lala jibaaxay intaan boholo lagu dhicin baal kale aanu guurnay waa baaleeya iga qabo siinleydii way ballaadhatay buu leeyahay weli waxba ku mudan cabdi siinleydii waabay nala ballaadhatay buu leeyahay hadaawina waa kan beled weyn baac galay waqti qaafiyadeedu baa tahay badaha lala jibaaxay intaan boholo lagu dhicin baal kale u gudubnay u guurnay waa baaleeya iga qabo intaas oo araartii hadraabu markaa saaxiibkii uu doonayaa markaa hadii jeer wax la jawaabay weelad horta ninkii aad u jawaabaysay wuxuu yahay dhigtaa baxsano hadraabu boqorkii amaanto baashihii aqoonto halkaa waxa ku jira kudrid macnayn mayna heesta iyo macnaheeda xaasha waynaa inuu kala garana heesta macnayn mayna oo macnihii ay lahayd ee guud macnayn mayna humaag cabirid baynu sameynaynaa waa inaynu helaa humaagga heesta loo sameeyey markaasay macnaheedu adigu aad macnaysan karaysaa oo ay quruxiyo dhadhan dee leeday wuxuu yidhi boqorkii ammaanto hille saaxiib buu ahaayo ammaan hore hadraawiye laakiin yacni sheekadan beerlulo aad baad ammaanta waxbuu u soo socdaa markaa naaxiye halka halkaa ku jiraa wuxuu hormasaar toonayaa cudeeye soo socda waa qaababka heesaha loo sameeyey kuwa ugu qurux badan leh baxsanow hadraawow boqorkii ammaantow baashihii aqoonto hee ila way kala maqnaayeen maqla inaad baxaan baxa socotada ku baahdo beeled weyne aado barwaaqad iyo raaxada batarkii ka heesto bocor aada u qurux badan bilan aada la kulantood la walaagshay barato la wadaagtay barasho jacayl kugu berisaday boholyadu ku hayo intaas uu qadimi qisadiisii buu intaa kasoo horta eeg waxaa la yidhahdaa intan waa gulucdii waxaan jeeda waaba wax weeyaan araar maaha waa ujeedadii guud ee heesta cabdi uu doonayo halka uu ka ataagay waa qaababka loo humaag cabiro maqlay ili kulamaan joogin maqlay markuu leeyahay dee saaxiib baynu ahayno intii aan kula joogay may jirin buu humaagaasu ku cabiraya maqlay inaad baxaan baxa maaha erey caafimaad qaba waa erey wax soo wata waa humaag cabirashadii waa sawir qaadashadii humaag waana qalcad bilowdee waxaan jeeda qormo bilow qalcaddii ka horreysay qormadii labaad bilowgeedii weeye qormo labaad bilowgeedii maqla inaan baxaan baxuna ma caafimaad qabto sacdi nin dee kuu cadhaysano aan intuu ku yidhi baxsanow hadraawo boqorkii ammaanto waxbaa ku jira baashihii aqoonto kumuu dheeraa nin dee saaxiibkii hadraawo wuxuu ahaa kumuu dheeraan waayo haddii uu ku dheeraado oo uu wanaag fara badan ninka siiya dee halkan dambe wanaag dilisi ku jiri mayso ilay wuxuu doonayaa in uu qabto marka waa inuu in yaruu sheegaa oo guud boqorkii ammaanto ammaan oo dhan boqorkeediyo ilay beerlulo iyo beled weyne iyo xisaabaad buu bee halkan ku ammaanayaa marka waa inaanu ammaanta ka bixinu ihahdaa boqorkii ammaanto libaaxii aqoonto boqorkii ammaanto hee baashihii aqoonto baashi waad libaaxiyuni libaaxii aqoonto aqoontana libaax baad u tahay ammaantana boqor baad ku tahay bis in kale ma geli karo waayo labadanuu digada kaga dhigayaa ninka markaa ma caafimaad qabto maqla inaad baxaan baxa
socotada ku baahdo beled weynaado barwaaqad iyo raaxada batarkii ka haysto boqor aad u qurux badan bilan aad la kulo bocor aad u qurux badan bocor waa dhalinyanta markaa teenagerka bocor aad u qurux badan bilan aad la kulantood la wadaagtay barasho jacayl kugu bareedsaday boholyano kuhaye markaasuu haddaba gelayaa baryaanka la maqnaynuu kala baadnay inagu yah waynu jabuuti axmar kala joog he beyd go-aagii maandhow beydan kaa wareysto beydan kaa su-aal beyd go-aagii dhibaatooyinkaagii baynku ku caynka uu beyd ku maaha dhibaatooyin cidi kugu samaysay waa kuwaad isku samaysay beyd go-aagii maagu halkaana uu isu ka cabiraya isna beyd go-aagii maaha dhibaato cidi kugu samaysay waa mid aladugu isku samaysay waayo waa cudeeye isna daba jabinaya cudeeye kale oo soo socda su-aalu weydiinaya markaa ma caafimaad qabto waan kuri waa articlekii weli ma bilaaban laakiin wuu usoo article 49 buu usoo socsocdaa dabeedna wuxuu ihi bulshada iyo kooxda had maad wada boqosheen waa dry waa su-aalo qalalan buu weydiinaya ilay waa kayina waynu kala maqnayn haa warkeennuna wuu kala baadeye maqlayna inaad meel tagtay warkeennuna wuu kala baadeye bulshada iyo goodma eeg ila isagaa bulshadii uu raacay markaasuu leeyahay bulshadii iyo kooxda had maad wada boqosheen xaggaa ku wada boqosheen waa su-aal aada u adag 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 oo uu humaageedu markan yahay tognaan ma tabna sabasabna maaha waa mul waxa la yidhahdaa awlax humaag awlax baa la yidhahdaa waa humaag soo wata arin kulul bulshada iyo kooxda hadduu saaxiibkii laba wuxuu odhan lahaa weydinkii boqol eeg maqlay inaad baxaan baxa socotada ku bahdo keligii buu sheegaya ma caafimaad qabadee maqlay inaad baxaan baxa hadduu odhan lahaa de adiga ciidankiibaa israacay asxaabtiini iyo waaberi iyo kooxdii waxaa may hadan maqlay inaad baxaan baxa adigu baxday buu leeyay wahu magacaabulashadii waana ciidamo kuma raacin buu leeyay bahada sug waanigii idin lahaa wuxuu soo wadaa cudeeye khatara cudeeyi waa maxay bulshada had maad wada boqosheen baabuurka yaa waday midaan bura islan kumaatan iyo baa soo beenaya cadkii bal intaba sheeg horta istayd gare hadraawne heesta dee waa wuxuu lahaa sow taliya baa soo baana warmuugi tayd ma beenay dee taliyaha hadraawe muu ku cadayna halka su leya bal taliyaha horta cadee dee aada mamal dhahayso waa saddex su-aalado khatar oo saddexdii uu hadraawi aanu cadaynina bulshada iyo kooxda had maadooda boqosh baabuurka iyo wada midaan baraysnayn kumaa taliya baa soo beenaya wacadkii daraawalkii iyo taliyihii iyo bulshadiiba wuxuu leeyahay halkee waa bulshadii iyo kii gaariga waday iyo ninkii uu tilinayay markaa ogow wuu ka saaraya maqla inaad baxaan baxa socotada ku baahdo waa keligii beled weyne aado waa keligii barwaaqada iyo raaxada badarkii ka haysto badarkii ka haystay waa keligii bocor aad u qurux badan bilan aad la wadaagtay barasho jacaylku barisada belwene kahayo keligaabaa halkaa uu sheegaya markaa waa inuu ka reebaa dadkii la socdo isaga weydiiyaa yidhahdaa kumaa taliya baa soo beeniya cadkii baabuurkii wada midaan baraysnayn bulshada iyo kooxda goormaada boqosheen ilaa markii hore waa kan ka saaray waa humaagu sidii isu dadgaranayo because wuxuu rabaa keliya inuu hadraawo gaar la soo baxo dadkiibuu ka soo reebanaya ma caafimaad qabto weli arrinkani horta waa inuu hadraawo la soo baxa dabeedna article 49 ku qadba bal noo sheeg ninkaaba ninkaaba biyadhiga warkaygana ba aanu dhaafay buu yihi waanigaa ku wari eeg biyadhigii warkiisa hadraawi gaar buu la soo baxo imika meel buu ku qotosay tiir buu ku xidhay hadraawi imika cabdikays labada lugoodii labada gamcood buu ka xidhay oo dadkiibuu ka soo reebtay markaasuu leeyahay war miyaanad sidaa ahayn oo sidaa ahayn oo kaa xaggaad ku wilowday oo kaasi waa sidee oo wuxuu leeyahay dee waxaan aad sheegaysaaba waa halkan ma jirto waa halkan in laynaba horuu qabaayo siinley buu ninkani markaa hadraawi buu doonayaa inuu cidla ka helo markano hadraawina waa kan arrin yaroo sii galay haye dumar waa baraare ragna waa beyse dumarkuna baraarahooday ka jegay raguna beyse nin afkiisu beyd adag kaga gijiijay boqonaha warada is xidhay buu leeyahy waka hadda u fiirso geedkii markaasuu dee ubag humaagii buu furay oo wuu gaalaabaxaya humaagyadani sabasabdhay rabaqaad midna ma leh waa gaalaabaxaya aguugo iminka wuu ku gaalaabaxaya nin afkiisu beyd adag kaga gijay boqonaha allunbaa ka bixiyo isbadbaadin weyde allunbaa ka bixiyo isbadbaadin weyde oo maxaan isu badbaadin wey kalgacayl ma baaba oo adigaa ku baaqe boogaan layini iyo inuu yahay bir caashiqu beerlilo u sheegtee
intaa markuu marayo waxaa bilaabatay article 49 xisaabihii buu qubayaa u hayeeyay ilaa waa kan ninkan intuu meeshii kala soo baxay tiirka ku xidhay buu leeyahay baari yar isaga daba beer loolana halkaas ku lo sawirkeedii ka soo joojiyay wuxuu yiri boogaan la yidhayinayo inuu bir yahay caashiq beer loo sheegtay boogaan la dhayin iyo inuu yahay bir caashiq beer loo sheegtay wuu adkiinayaa markana wuxuu leeyahay wixii weynaagaad beer loo sheegtay dee waxba kama jiraan ilaa ninkii tiir buu ku xidhay markale oo isdifaac dambuu halkaa waatan kuleey ninku markuu heesta isagu uu ku horeeyo way la tagtaa iska difaaci maayo jacayl iyo bir iyo sheeko markan waa right time bay gaaladu tiraahdaa right time right person right position oo wixii oo dhami oo wada right kalgacayl ma baaboo adigaa ku baaqay kama hadli karo boogaan la dhayinayo inuu yahay bir caashiqu beer loo u sheegtay haye artikalkiibuu sii deynaya bukaankii isle khibriyaadii jiftiyo hadbuu baay xanuunkii har inantan waxaan aad u sheegtay bal halkan ii dhigo suleekhaad markaa maasooyinkii raweynaa suleekhadiiba uga doon doontaa dee ila suleekhadin inay jirtiyo in kale weyn humaag uu yinoo istaaga waa aguug togan gaalaabixii waa ka yimi uu kusoo gaalaabaxay markaa isagoo aguugu xabadka u saaraya humaagan awlax baa la yidhahdaa masuul bukaankii suleekha masaa suleekha masaa waxa tusanaysaa suleekha aragaagu nafta waa warsa masiis saddex bay ku qaday ka goy salaanta markuu hadraawi lahaa diin wax ka jiraan kala garamayna laakiin inagu magaca suleekhun bin maansadii hadraawi ka doondoonayna dheg waa kaban inoo soo baxayba kombyuutarka inoo soo tuubay markaas oonis cabdiqays tolomi waxbuu ogaa bukaankii suleekha waa article 49 ka kuwii ugu khatarsanaa bukaankii suleekha beriya aad u jiiftiyo hadmuu baay xanuunki haye baahideeda saxarli baahideeda saxarli ma bogsaday xanuunkii ha ma bogsaday xanuunkii intaa markuu yidhahdo ilaa war jacayladaasaa ku hayee kalgacayl ma baaba'o oo haddii aanu baabi'in kalgacayl ma baaba'o adigaa ku baaqay buu yidhi odayga dee wuu xidhay tiir buu ku xidhay kalgacaylku haddaanu baabi'in kii suleekha miyuu kaa baaba'ay waa maya kama jawaabi kamarkaa hadeeg beeboogaa la dhigin inuu yahay bir caashiqu beer loo sheegtay waan hadduu bir yahay haddaa kiisu la khamiyaanu bir kugu soo ahayn wuu xidhaya humaagyadan inay wax ka jiraanay run yihiin iyo in kale war inagu waruma hayno inagu humaagyada halkan ku cabiranu baynu isteed garaynaynaa dabeedna dee la caqli baynu leenaa inaguna keeni baynu la kaashanaynaa ila qur-aan iyo waxa imaha wax caqli bilaadanka yimi baahideeda saxarlii ma bogsada xanuunkii geed baaxad weynoo la yidhaahda baar baad baaq loogu sheegtay hee waa kii baadkii dee la yidhahda baarbaadee geedkii quruxda badaa ka sheegayay heestii beledweyne waa adigii u baado u hiloobay baadkii hee basradii hargeysa iyo beerihii maxaa helay war dhibtan waaweyne halkan ba hargeysiba markaa tolo maxaa hargeysa jooga dee isweydiinaysaa haddoo fiirso hargeysa maxaa jooga kow tolma suleekhaa joogtay tolma baahideeda saxan oo hablaha iyo jacaylkoodaaba berdihaaba kumaad soo kan waxba kama jiraan bertaa jiri jiray buu leeyahay aada hore wax ku tiri gaartay intaa markoodaanoonya wax kaleba beledweyne kuma geenin ma webiga bataaca beledweyne kula tegay waa article 49 khatar ma webiga bataaca beledweyne kula tegay beeraha wajaale iyo oo kaa haddana article 49 baa socda banki gabadha joogtay iyo banki gabadha joogtay boga aad ku haysay iyo meeday bilic wanaagii waa article kaloo gabadh wajaal iyo beeraheeda joogto malaa dee hadraawi cabdiis la ogaayeen warkaasina wuu qubayaa jacayladii article 49 kuwaa kaugu khatarsan ninku hadduu kaa kugu cuskado waama ma leecleecaysid ee hadduu kugu degdegaabaad isdifaaci kartaa mar haddaa adigu isqubto marka hore dee waa lagula raacaya saalba sideed umuse kaagu kugu dhacayaa wuxuu yidhi boga aad ku haysiyo meeda bilic wanaagii ereygii ugu khatarsanaa ee lagu dhufta hadraawaka hadraawi heestiisa beledweyne waxa ugu khatarsana in hore usoo macnay ereyga la yidhahdo biiwa biiwa jacaylo boogaan la dhiginaya inuu yahay bir caashiqu been baanu haystay oo haddii aad beenu haysatay inuu yahay bir caashiqu been loo u sheegtay kii suleekhmiye baa la leeyahay halkaa markii lagaga dhuftay birtii caashiqa buu yidhi biiwa kalgacalo cabdiqaysa
هذا لو لم يحول بي وتعيله وتعيلك على علي هذا عبد قيس نوح ليه يعني ضربنا كتير تم إيش بيت القتيد كذن أهست وبابي وكل قعد عبد قيس كل قعد كيف وعلى على مكان ولا يا دوا هذا هو كذا فري بي وابي بل هذا كان يقول دينه خلاك تلفون هذا ينقلنا هذا الله يرضو وفريه تلفون هذا وحي تلفوننا هذا الله يرضو ونقبلنا هلاو هلاو واحد تلفوننا هذا يقول ترى ونريد قبلنا وفريه نبي كوانا سوق اللي كرتان هذا الله يرضو كيف رأوا كوكو أيضا ملنا يا بالفرسمة قدرنا وينو وفوران إما كائن تلفون هذا إني أي عودك قادان مركب وحيدي بيوه كل قالوا حدو ما انت باباي هديو هذا راوي بنك جبرد شوكتي يا بيرها وتشالي بلع ولاقتي يا سلخة يا باهدة الصحر لي هدي صد هذا تعيل بقو هذا راوي أنا سلسو أقول أي بابين كل قال كل شيء يا بابين بيوه كل قالوا بيوه وبتلقسيتك هذا راوي المحولي بيوه تعيلوا بوق على دينيو بوق على دينيو كدبتكي inu yahay bir aashiq oo ka daba tagay beerlo inuu sheegay labadaba ku sheegay markaas uu xuri bii waa kal gacalo hello salaam aleekum hello salaam aleekum waraa ha wanaag ku beerida maxaa dhacay oo ka go'ay aan waan ku xubahay waan jeclaan inuu wada wadaagno ka wada een telefoonada labaad way iska soo soconayaan waanu qaadayna anigu hadaan la ilaahdo wuxuu yiri biwa hello hello ah wogaay waan ka xumahay farsamadu way okay injineeradu way isul taagan yihiin imika waa la soo wici kara waa okay laakiin waan ka xumahay hadii hawadu ka go'o hello salaam aleekum ha hello magacaagi halkaad ka soo hadlayso waan gudbi ninka aan leeyahay والله يسقي بات يسقي بات الله يفلح الله يسامك عاجي هل كتكسوا هل يسوا والله يسكدرين لماذا رجع يسكدرين هاي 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 كودي سبحانك يا عليم وعيلي بإيواك القعلو حدو ما انت بابا هلو السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم والله المقعة يا هل كتكسر هل يسو والله محمد محمد ودنا كسر هذا محمد محمد محد والله نقل قبل غدا سبرام تكسر له والله وقت و بسوري قبل دي وهذا كنا سكدني مك أنا لفت هيك كنت أروح ما استمعني هذا أنا سكدت هاي والله جاي يا بابا والله كستو كستو أي كتير تاعه هاي ستة يعني حواه رسيستني وحوم الله حتى وحواه و ونفر اللي جاي أي هتلاقي فروع ولا جاي مرك واسح وأنا في مادة منها وأكون مع سنت بس منطقة ما هستو العيسو وفر بيبتك مرك قال أم مع سنت وحنا وكيف إذا برنامج كذا والله الآن ياد بعض مع سنت أي هوب إن يدك يساوي إذا فهم يان وما سوي اللي سوي تري أورك صاحبة أي كوك فطم يانو إلا إمك صاحبة ما أبسلول هبدا فهم بس ها أفهم هاد مرك أروح ويان waxa isu jawaaba dadka isu jawaaba maxamedo ama heesaha way ka dhaxaysaa waa dad isu ogo saaxiib ay laba nooc oo isu jawaabana way saayaane ma absolute hada si saar u fahmay macnaha laakiin aw markii hore saas uma fahamsanay waad maasantay walaal maxamed aadi aad adiga waxa dadku isteeminay ma dad isku dirimay waana ka faa'iideysan waxyaalo badan waad maasantay maxamed waad maasantay walaal maxamed ay walaal weeyahay waxaan u maleynayaa maxamed baad ii jawaabay oo hadalku mar buu jiraa aanu ku qorux badnayn inaad adigu tilaahdeen lagu yiraahdo jisaa kala khayr maxamed aye wuxuu yiri burcadii nugaal iyo jacaylkii barigii ma ilaydo boorima wali wuxuu cabdi sheeg sheegaya ilaa laba nin oo saaxiib oo nin oo si loo wada eryanayo oo nolosha wada wadaagay baa ahay oo ilaa imika saaxiiba oo cay iyo xumaan iyo dhibaato ka dhaxaynin xaasha lillahi idinkuna waa arkina ayuu leeyahay ilay siin laydii waa tii cabdi aad arkaysay halkii lala tegay cabdi imika uu ku nifisayaa tan nifis buu ku qaadanayaa wuxuu leeyahay waa ninkii siin laydahaa walaalaha meel aad ku carsata maanta aad hesho carsashada iyo dadba u maleynaya malaa tuuriya wax war waa maanso waa maangaad maankaa la isgaadaya saaxiibtina waxaan yaa ogeysiiyey cabdiqays ma waxii baa ku soo degay hallow salaamu calaykum hallow salaamu calaykum
هاي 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 بيرلولات المانتا يا عاشقي بربري يا أوي برسماتكي بيرلولات المانتا وإنان تبا واديغان تلمامي حبليه خوري اي بربري يا برسماتكي يا بورمي يا چوغي حقيه باد جيسي بولي يا هدراغو وحا آنچ علان لها إنان إن يرين تاكو درو مانسو لغما سينيستو سيدي تايبا لو شيغا لغامو وريغو هما كينا ولا استيت كريا ولا تاغا صدو سنود ما سول لتريينا لغامو خمادو حتى ما قال حيدنا نينبا كو قاتاي عقليا اينو بلالين او ما سو يكين يا سوماليين اوغانو واخا قورخ بدل ما جيرو حدي هادلكا اد هان كوبس او تيرهدا haddii hadalku uu ka noqdo haaraam hig la weerara noloshi kama jawaabin jigar baad noqonaysaa xoolo xeebeeda wuxuu yiri hadba midan bukaan qabin hadantada ku beertay hablaha uu Cabdiqays u jiidna xayaaba beerola kamida hadba midan bukaan qabin isagu saaxiibkii buu socdaa hablaha badan kama leh xulee arablaha sidii ka daa هذا ميدان بوكان قبل حالته ذا كبير تحي سها قبضنا ميات بقولوا قي بسن إرجع كل يوم هدرا ودي أول حي سها عبدي بعلها لكن ده هو قصة عتمر كان عبدي يسقوح الشيء جيا بيرلولو لا تلين يا اللي يحي بيرلواي وحن أرتيكل فور لين كبو صوبة وحن ولن بكاسه ري لين هذي أقول بولي dadka intii su'aalaha markii hore isoo siisay ee soo degdegtay malaha imka aad bay dib isugu noqday maan walaalay tala u socota bay ahayd beerlula oo Cabdiqays ugu sheegayo uu leeyahay beerlulaay arinka biliska ugu kama uu hadal beledu weyn allahay uu ka dhig beerta raaxada beerlula allah iyo balaayada xareer mari abdi qaysde uma socoto isagu beerlula ma doonayo balad weyn dooni ma iyo ducooyin ka inuu ka daba tagana ma rabo taasa waxay ku cadeynaysa aag fadhiga oo daraska mag aynu ka hadlayno aqligaagu haduu hees yar ku warwareego waa mashaakil walla balaariya uma gala joojiya walla chiifiya walla eega walla qaadaa dhiga waxa la ilaahay taloo humaagan xaqoo ku socda taloo humaagan iyo ka socda maasadu de waxay leedahay macnaana milyaal farabadan hadii ay dib u yiruun kaaga dhigto nasiib darro way wuxuu yiri xiisahaagu badana miyad boqol qayb samayay kala saar badiyo wabi iyo hada kala saar way iskaga ka dar sameeyne arniyo waxba iskaga ka qaldamay oo malaa xiisihi iyo jacaylkiiba iskaga ka qaldamay waa jawaab aad qurux badan waa jawaab u socota shakhsi waa jawaab ka socota shakhsi waa jawaab ku salaysan arin laba nin oo saaxiib u dhixiyay waa jawaab uu u jawaabayo digniin oo ah waxa uu ka hadlayo ka hor وهم ماجيو سالفر دقود ويري هاي سما سبلنا عنا حين وهذا أجوك وهذا متحين هنا وأولح
وواني صاحب كيو ني صاحب كيو دونيو نبوغي هي صفرو بير كيس عادي ما أفرو بير فرن بالي هذا بمعنى الكلمة وصما لقى هرو معنى رجل لكن بلدوك لقى كلمة دا ايقا بير فرن بالي هذا ومركو شخص كو بير فرن ما شخص بوغي سي اما دي سيريه ادو هاي سي فريسو والله دا اي اي والله يا هذا تنا وحق روح بدنا إن قفكم مركب ولا به يسود بل يسود شواب يا إلا بما قاله يا إلا بقبيل يا إلا بخير يا إلا بضل يا إلا بوضن يؤمد يمسو أرسل في شواب يس عقل قاعد قاعد يقول حبيش هذا طلعت وحيسود شواب يا والله بني نو صاحبه ما سوى ذاك الدحيه وبوج بوجة أي صوف ريا هستن هست بكدن بيسي وين قال دولنا وهذا راوي ليه هاي هذا راوي كما أمر من واحد بيوحي عبده كم يتبارح ميلو أك عمرك وجرن وهاي هذا راوي أرمي هنا هو ما جد إلا مين اللي جل قشوا ما هو وقبعي وحن الغور ما حينا ده إلهي بقول اللي بدو دانين لكن هذا راوي أكيد بلد وينان شو غاي بار ديرنا يجي أك وابسيك أيابو يسقو نيهو ميل سكات كور وريج ساي حقا سانسي قبليا لكن إساقو عبد قشتيسي وقاروح مبرحكا وررربي سين ليدا حرقفتي سين ليدا كاكعضي إنو هدراوي يرطوشيو واح حيسها هدراوي مالي مركات شخصي أقول أما أقول قول ليحت هاي هدراوي أما محمد إبراهيم ورسمه هدراوي تقالي هدراوي حيسها ما يقارنو لابد أنك حيسل لقوش يكراوي عبد هذا قيس لكن إساقو مركا واحب الله علي مايو نكلي يركيس مسلي نكيس كيكعلي مركا وحي أصعنا يبا إلا كان يسبو أهلا ودونا أيه هسا هسيد اللي يسبو جوابه واسدا هس قبر السماي سي لما يلا هذا وانك جوابي أيه صد صلود كدب هس نللي هاي لوم ديو ويوا كل هماك هماك يدون واحد كوقل واحد بدين شخص كلية هماك يسي هس تسميني يبقى هماك بو أستي واحد كلية واحد إنه لما صدم مركع أي حال كاك أفكر نيك قبيعة أما ما سيهن كاك صوب حضو واحد كلية أولي هالشخص قاعد سوى هماجة ده هماج وهيس كسمية نيك اللي هماج مي ولا ضونك ونيك هماج يسوي دابا العرنة يعني اللي هم واحد أنت كلية ولا هوا أنت أفسو مالجي ولا اللي هي صور قاعدة شدي ولا اللي هي شروع دي حيركي ولا اللي هي عقلك هذا اللي عندي ولا اللي وحكلي أولي هاي إلا أوران كرانيك هيس تل هيس تعسوا صدا تعسنا وتعسنا وصدا وحويا مركو ما جيس وكل يلو دايو وما جيس وكل يا مرك اللو دايو أيه هيس تي جواب يقولوا حيالا ليس وما بوسمي هدراوي عبد القيسنا إلا والله بنا صاحبه هما جيدي بوجي. تلفون هذا هدي كتيران وحين دوننا بالهذا الله بس تحت تلفون نقدين بنام سير قبلين. هلاو السلام عليكم. هلاو السلام عليكم. وعليكم السلام. أدي عليكم السلام يا مجا عيوب محيدين. هيا والله حاجات شوكتها. يا بريستول. هيا والله المحل قال غيب قادس كسر لهم محيدين بنام شو والله. والله العاد بان كوما هذا يا ما صدق روح بضان له الله يعيسى ولا عادك هذا ليسو هيا هيا محيدين وحن جعلاه هاينا تي عدي إذا أمر نوصو غادو إن شاء الله هو هستاج وابا اللي صو صعدي قروح بضان له هذا اللي نقو قوصنا إني وكيني إن شاء الله ما يعد عد كو قوصنا إيسانا واعد واعد أقوم تيدي وقرات كذو جريا هيا حبك فقال من واد ما سنتي محيدي ولا وانسوق قبلنا كل هيسا هدي نوعي بدن بالي سوق جواب برنامج كده واسك بلاري هو ودي برنامج كاس عون اي سنه كيس دحات كجرا مركا ولا الواد ما سنتي وانسوق قبلنا محيدين عاد يا دول ما سنتي هذا مدن ولا التلف كلمات بين قبلنا دي بدنا برنامج كده من سوق قبل سنين ان هالو السلام عليكم هالو السلام عليكم هالو السلام عليكم هلو السلام عليكم تلفك هي قلصة عوالا السلام عليكم ما قاعد يهلك اسكسوا هلا يسو هلو وحن مالين يقفك وكاقو اي ميل بيقو بيشوغي هلو السلام عليكم
عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله المقعة يا هل كسر هذا يسوع. وحن كسر هذا يا مقالة النيروبي كار ذلك كينيا. أي مقعة؟ خضر. خضر محا. كسلوا برنامجك خضر محا ده قلق بغادر نسا. عاد خضر. وان قلت خضر محا ده قلق بغادر نسا والله. برنامجك عاد يا دول سلوين يا. waad mahadsantay walaal barnaamijka aad iyo aad u soo dhaweynaya oo barnaamij aan aad u jecelahay markasta jecelay inaan degeysto waxaana maxay ahay toolay aad iyo aad aan xaal iyo boorajis kaaga siinaya dadka maangaabka ah ee maxay ahay toolay waxay ku hadlayaan aan halkan diyaar laga hadli karin boqolka boqol xaalkaas siinaya waan gudoomay xaalkaas si weyn baan kaaga gudoomay qadarina waqooyina Soomaaliland inay waqooyi ku sheegto aad iyo aad baan uga xulahay waxaan malle walaalo waxba malle waqfi garaadkii waana gabadh ku talaxtay bayna iyada iska dawa gabadh bay Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeedna ma caytato ceebna malle iyada weyn deynayna xaal kale waa gudoomay qadar aad iyo aad nabad maasantahay walaal aad mar kasta aad baan ku faraxsanahay barnaamijka iyo saad maansooyinka nooga dhaadheecid Allaah yiisa aad nagu macneysid waad maasantahay walaal qadar wuxuun baan idin kaga tagaya oo aan ku soo gabagabeynaya barnaamijkaygan aniguna waxaan xaal golo jooga siinaya inantii la soo hadashay ayaan leeyahay waxa la wixii dadka xaqayga ahaa ee laakiin waxa aan ku qabannin kugu yiri adiguna walaalay xaal iyo xaal qaado boqolkiiba boqol waliba adigu raalli ahow baan ku leeyahay waxaan idin kaga tagayaa kadaba iyo kulan xiisan leh.